on salaama inna oo inta roo dhan isku soo baxnay waa dawladda cusub ee Jubaland ee ka dhalatay maanta magaalada Kismaayo iyo Jubaland guud ahaan ba waxaan mataqaana hambalyada kadib aan u dirayna oo baaq ah ummada Jubaland dagaal iyo qac iyo qabinda oo ma baahna waa laga soo daalay nin walba oo inaad wax qabsato oo gooni u mararsato wax shaqeynaya ma aha doorashadii harta hayd ee xalaashahayd way dhacday maanta waxaana rajaynaynaa midii ummada nabadaysay ee isku keento ee guul ku wada dhaqato ku wada noolaato meeshii taagantay hore uga socotay inuu Allaah nooga dhigo amiin midda kale waxa kale oo leeyahay madaxweynaha la doortay waxaa loo baahan yahay inaad ka shaqeyso shacabka wixii maqan isku keenkiisa iyo walaaltinimadiisa iyo xumidayntiisa iyo sidii aad waddanka dawlad baa ka jirto oo qabqabla uu ka baxay dawladda loola shaqeyn lahaa ee loo wada midayn lahaa ee isku keeni lahaa inaad ka shaqeystaan kulayna madaxweynaha adigana ku faraynaa qodobka iga saddexaad waxaa weeyo international community-ga iyo dawladda ummadaha iyo dawladda federaalka ee Soomaaliya waxa sidiisaba nidaam buu ku shaqeeyaa nidaamku aad aragtana intaasoo qabaa'il oo Soomaali baa meesha degan sharci iyo dastuur baa dadka isku keeno mideeyo haddii ka aan loo hoggaansamaynin wax la isku keenahaya ma jiraan waxaan u sheegaynaa dawladda federaalka ah inay ninkan aqoonsato madaxweynaha cusub ee maariikhdii loogu talagalay iyo xilligeedii iyo halgankeedii soo sameeyey oo sidaa dawladdu ula shaqeyso oo ku soo dhaweyso oo mataqaana international community-ga iyo ummaduna sidaa loogu wada taageero oo la isku raacaa iyadana dawladda baaq ugu dirayna halkan magacay waa Xiish Cusmaan Ducaale oo ka mid ah dhalinyarada reer Garis waxaan midda koowaad waxaan taageero buuxda u muujinayaa madaxweynaha cusub ee maamul goboleedka Jubaland loo soo doortay maanta mudane Cabdinaasir Sarar thank you midda koowaad waxaan rabaa inaan u mahadceliyo hambalyan aan u muujiyo xildhibaanada isa soo saaray ee sida geesinimada leh u soo baxay ee u codeeyay waxaan rabaa inaan u sheego dawladda Jubaland berigi ee qori afkii lagu maamuli jiray ee la soo dhaafay qori aaradii in waxba lagu maamulin dadka reer Jubaland ayaga inay loo baahan yahay isku tashadaan ayaga ay maarta ay ka fikiraan masiirkoodii ayahoodii noloshooda dambe ugu dambeyn waxaan rabaa dadka reer Jubaland meel ay joogaanba inay garab istaagaan madaxweyne Saraar sidii maarakaay nolol wanaagsan u gaaraan
danta ugu weyn ee aan wadno ee aan doonayno waa in shacabka nabadgelyadiisa iyo shaqada loo kiriyeed gareeyo labada shay in shaqada loo kiriyeed gareeyo in nabadgelyadiisa la sugo in la mideeyo waan bala qaadena haddaba waxaan idiin sheegaynaa oo kale xaqiiqatan soomaalida maanta taarget baan leeyahay wax allaaliyo wixii maamulka soomaalida dhantaalaya ama kala leexinaya waanu ka soo horjeednaa midnimadeedana waan raadinaynaa midda dhexe iyo midda saraba waxaan ballan qaadaynaa in ay noqon doonto wada shaqayn dhaba oo midaysan in laga heli doona haduu alaydmo dowladda sare waxaan idiin sheegayaa sac madow baa la yidhi hadduu mool ku dhaco waa iska midabkii iyo usku mirirkii mooye hadday dhalasha meermayso ninna moolka kama joogsadeen meetadii wabi soomaalidu meel walboo ay taagan tahay danteedu maanta waa mid dowladda sare iyo dowladda dhexe labaduba waa mid midda hoose hawsha ay wado waxa ay ku simaysaa dowladda sare wada jir iyo socdaal la'aanna waxba ma suuroobayaan maanta waxaan idinku hambalyaynayaa dhammaan madaxda dowladda sare sida ay u dhan yihiin waan salaamayaa aad baana ugu hambalyaynayaa waxaana ballan qaadayaa xaqiiqdii in ay tahay tani daawadii dhabta ahaydeenu doonayno halgankii dabada dheeraa intaasoo sane aanu wadnay inuu hagaagay waxaa la soo doortay cabdinaasir seraar maax waxaan leenahay seraar uu guulayso reer gaariso oo aad iyo aad isugu soo baxay beesha soomaaliyeed ee beesha weyn ee daarood ee beesha ogaadeen beesha absame beesha kuumada dhammaan waa loo idin yahay waxaan leenahay insha allahu biidnillaahi alkariim seraar uu guulayso hanoolaato biidnillaahi alkariim waxaan ku muujinaynaa shucuurka nada halkaas annagoo shacab weyn ah oo si nabadgelyaha magaalada ugu soo damaashaadnay meel walba dabaaldegas u gaarsiinay haddii ilaahay nu waxaan leenahay qabanqaabo wanaagsan iyo dabaaldeg wanaagsan iyo dowlad wanaagsan oo xor iyo xalaal ku dhisan ayaa noo dhalatay maanta Dibu so dirin dirin da bahanu marah